dowladda federaalka soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay go'aan dalka looga mamnuucayo gaadiidka midigta laga kaxeeyo waxana ay dowladu sheegtay in hadda wixii ka dambeeya aan dekedaha laga soo dejin karin gaadiidkaas waxana sidoo kale ay xustay in gaadiidka dalka hore u yiilay wadayaashooda tababar loo furi doono agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada cali gacal gaabo ayaa waxa uu sheegay in wareegto saxaafadeed oo ay soo saareen kana kooban 24 qodob gabi ahaanba lagu joojiyey gaadiidka midigta laga wado iyadoo oo shuruucdaasi hay-adihii fulin lahaana ay la wadaageen sida uu sheegay wuxuu intaas ku daray in saxmadda ka jirta magaalada muqdisho ee dhanka gaadiidka ah ay ugu wacan tahay iyadoo oo aan la raacin shuruucda gaadiidka 24 qodob ee ay soo saareen ay wax badan ka qaban doonaan in lagu xakameeyo dhibaatada dhanka u hoggaansan la'aanta shuruucda gaadiidka ah ugu dambeyntii wuxuu caddeeyay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada cali gacal gaabo in la soo celin doono shuruucdii guud ee gaadiidka lana hubin doono caafimaadka da'da iyo badqabka wadayaasha soomaaliya ayaa waxaa loo iibgeeyaa gawaari laga keeno dalalka aasiya oo badankooda laga kaxeeyo midigta halka jidka ay isticmaalaana uu yahay midkii gawaarida bidixda laga kaxeynayay loogu talagalay maadaama dalka soomaaliya aanu ku jirin dalalka gawaarida looga wado sida kenya iyo ingiriiska oo kale